imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax ismiidaamina oo dad badan oo rayida iyo ciidamo badan oo saraakiil ay ku dhinteen. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in qof nafti halliga uu isku qarxiyay goob lagu soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo la doonayay in halkaasi uu khudbad ka jeediyo. saraakiil ciidan iyo dad shacab ayaa ku dhintay inta la xaqiijiyay. saraakiisha ku dhimatay oo gaaraya ilaa 5 ayaa waxaa kamid ahaa saraakiisha halkaasi ku dhimatay taliyihii qaybta 21 ee ciidamada qaranka Soomaaliya Janaraal Qoojo Dagaari iyo taliyihii ciidamada danab ee deegaanada Galmudug ee Soomaaliya Janaraal Mukhtaar iyo waliba saraakiil kale oo halkaasi ku sugnaa. qofka nafti halligaha ayaa waxa uu halkaasi isku qarxiyay kadibna qaraxii wuxuu geystay khasaare badan iyadoo dad badan oo shacab la sheegayo in halkaasi ay waxyeello ka soo gaadhay. Janaraal Qoojo Dagaari oo kamid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ciidamada qaranka Soomaaliya deegaanada Galmudug ayaa mar uu ka hadlayay xalfad lagu soo dhaweynayay magaalada Gaalkacyo ciidamada isku dhafka ee magaalada Gaalkacyo waxaa hadaladiisa kamid ahaa maanta aan dhimanayna Ilaahay baa qoray wallahi qofna hormarin qofna ay sidii u dhacay laakiin waxaan u baahanahay inaan si midnimo leh uga hortagno dagaalka shabaab iyo dadka qaraxyada ka shaqeynaya. waa run jeedka xiri karnaa wada kasta la istaagi karaa Gaalkacyo waxa loo diidi karaa in baabuur la arkan baabuurka la joogi karo laakiin markii la yiraahdo qof walba madaxa meerax ku xiro guri iska galo qof walba yimaado madaxna waa la dilayaa qof walba macallina waa la dilayaa. waxay u baahan tahay arintan in loo midoobo waxaan ka ballan qaadaynaa in la shaqeyno 100% mar walba aad diyaartiye. Qoojo Dagaari ayaa waxa uu ahaa halyeeyada ugu caansan deegaanada Galmudug ee nabadeeyay waxaana la ilaawi karin nabadeyntii uu ka qabtay magaalada Gaalkacyo iyo waliba deegaanada Galmudug halkaasoo uu deegaano badan nabadeeyay. Janaraal Mukhtaar ayaa isna wuxuu kamid ahaa ciidamada ugu firfircoon ee deegaanada Galmudug ee ciidamada qaranka Soomaaliya waxaana maanta halkaasi ay ku geeriyoodeen kadib markii qof nafti halliga halkaasi isku qarxiyay isaga oo dad badan oo halkaasi ku sugnaan waxyeello ay ka soo gaadhay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la doonayay halkaasi maanta in uu soo gaaro daqiiqado kadib waxaana qaraxaasi ka hor markii uu dhacay ra'iisul wasaaraha laga kaxeeyay goobtii uu ku soo socday isaga oo la geeyay meel kamid ah magaalada Gaalkacyo. isku soo wada duub oo dadkan maanta halkaasi ku geeriyooday waxaa kamid ahaa gudoomiyihii hore ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland yaa Maxamuud Yaasiin Tumay isaga oo caan ku ahaa deegaanada magaalada Gaalkacyo inuu nabadeeyay gaar ahaan magaalada Gaalkacyo nabadii deegaanada Puntland iyo Galmudug isaga oo horseeday in ciidamo isku dhaf la sameeyo magaalada Gaalkacyo. wixii warar ee ku soo kordhana waxaad ku maqlataan barnaamijyadeena insha Allah.